ومدحويني صومالي ومدحويني دبر تبسين ورغو سوغينا وحاوتكتين تركيغا وروح الله صوصي حتى نشيس وروح ترى انا هالكاس كدبر تبنو وحاس الشيخ هالكاس كدبر تبنو وصومالي اسم موغا ورغوغا همين قشان اما وقت دمبقلا اما قلين هرقلا وكيل صوشيغو وروركيغا انت الرصاصه اللي كيرينا صهر مرصدا عنو انا تركي هيشكو سو غشين انا بلا صومالي كل ديل دونتين انا قبيله اسكو دريسين رجعان رجاس دد كي متران بابا صدي ان ربا ما انت الله دد كي متران بابا صدين والله بالله تلا انا شخص يودو اوقفين لكن ماشي متراد يو كراستي يو كفديين باب يي ان ربا ان الله هل هل او هذيا صابر شوري ياك بلابيا صابر شوري حالي فيسبوك وكو سو قري اسو مدح ويني قلم دو هيست ما كلا جيل وان ما صليبانا شخركم لي كلا دح قلب ماي لكن حق و خو سينيا واجب ان انا كهدل و حق او سينيا لبدوده و خا نغه دخييا هل ساميا نغه دخييو قلم دو لييرا صابر شوريو قلم دو وحبا وما دا قبل حل بعد كسو راتست نينا لا هوس كش حسن شيخ لييرا صاحيبان ادونك دما كغد ان dadkaagii la bahdilaayo la qaxinayo lagu tumanayo ahal weeyde xildhibaan kursiga saleeban reewar faayo kuma tasha laakiin guud ahaan habar gidira kuma tasha waa hal weeyda dadkaagii lagu tumanayo bax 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 oo cunug yar oo afayeen booliska u leeyay droneysan ku weerareyna kiib gobolka baraadirna ku dowladeeyo uqdadeysan yahay qolo walba uqdad ku dilayso ah ka hal weeyda markaas anaka waxa rabtaa galmudug oo dhismatay oo wax walba maanta ay muuqdaan magaca iyo masabka ay sameeyay ay maanta rabtay inaa weerarto baabicso qoriyo Ethiopia ka soo galiso oo sniper sniper roh halbeel intaas fikr adigii liba shuruq alaaydeen 200 300 sniper ay halbeel gacanta u gasho dadkiina baabacsantaan oo maaragtay qolo walba oo qolo ku duusho oo qabiil loo kala dilaaco aad adiga waxaad rabtaa qorqor inaad qabsato halkaas ii qab adiga waxaan qarnaa saabir shuuriyo sida saleeban isugu dirtaan ogaa dagaalkii amaaro reehibir iyo reehiso iyo reehibir iyo reehibirna oo kala saartaan ogaa inaa tufa kaliya arsaati siinaysan ogaa ciil oo ku qabo xasan jaamac uga soo tagay meesha lay amaaro iyo saleeban kala dil a kala dishay maxaad qaban kartaa uu ayo maxaad qaban kartaa maxaad qaban kartaa saleeban kala dil a kala dishay uga soo uga amaaro uga soo bax adiguna ugu gacan gala xasan sheekna kuma oga adiga iyo ninka la cadaalad ninka la yiraahdo dil a kala dishay saleeban ayay uga soo bixay meesha la yiraahdo amaaro qolaba mar u soo dareerta anigu ma nin moog wax moogana waxaan siraan qarinay wax badan qarinay waa idin dhowraay adinka banaanka iskeenay derbigiyaad timaadeen derbigiyaad timaadeen saabir shuruu halkaas uu qoray wiilka cagowina la dhig jiray aasna facebook soo qoray wax ku soo qoray cagowino waxaan ku xusuusin doonaa maanta kursiga ku fadhiid saacad markay kala baxaan anigu jufada aan saacad ka soo jeedo ree awoogeya aad kuma tashaa runta ku sheegaya maanta jufada aan saacad ka soo jeedo ree awoogeya aad kuma tashaa maalintii saacad laga qixinayay dabdamiska iyo maalintii loo dhaaranayay saacad galkacayaad u duusha maalintii lugula kalahay beebaha iyo baalkii isha baalaha iyo baaldoosarka iyo cagafta lugula kalahana kamaada hadlin waad aamustay waxaad qaadatana waan ogsoonahay dulka lagu bedelana waan ogsoonaha inaad dul tira badan qaadateen adinkoo xildhibaana oo aad dadkiina dhaafsateen waxaad cunteen aan ogsoonaha meeshu ku yaalaan dulkaas ogaha meesha ay inkliin ka siiyaan ogaha waxa intii noolbaba uu qaataan ogaha dadkaagayaad saamigaas dhaafsata markaas aad rabtaa adoo saqiir siyaasadeeda inaad galmudu caaw ka hadasho rabtaa galmudu inaad ka hadasho rabtaa oo nin dhisay oo axmed cabdi kaariye la yiraahdo أحمد عبد الكاري سفده النجوي مذوا وذو أجين لين هبر قدرة وأفلق عددا أوجستي أحمد عبد الكاري أوجستي متشرو والله بالله تلاه ما جع إله أيضا صدق كنا قف في رسالة صار لايف كتشرو أيام وحان إروى أرجع حصدا هبر قدر لا صدر أرلو سم رفر دان كوير سقو مدح وينع وبرتو فردي ما أنت فردي أن كوير أفلق عددا أوجستي لين هبر قدر أوجستي متشر أحمد عبد الكاري مركان دليل أيو لدة قالاي صاحب وحان كل دليل أي waxyaala markaas aniga aan istu sayan ku dhaliilay runtan anigu macnaa waxa istu san ku dhaliilay ninaga ma hadal siiyo oo wallahi billahi talaay maanta waa dhaarna ciyaal facebook soo qor saabir shuri ninna ima soo dhaxmaro ninna ima soo waco xariirna laba lihi nimankan
واسكلوينا حتى انا حرير لسميه نمبرودو وا ودا هيا لكن حرير لسميه اسكلوينا صابتو ماشي اسجينا مل هوسا ان كان يرادو عقا وينو وحان كولايهي سعد مالتو كو باهنا علوشاد بوخسته فيسبوك او وحا سو كسو قرتو معنى ما يلانيو او قورقور اا كشيكت واه او معنى يلانيو مالي امر ورفضل برنامج كان مانتا لي شركري ورفضل برنامج كان مانتا لي جي مال ولبا سوماليو دان كوتسريا نكال اللي بشر horta xajaga muhayo halgano soo gala maxaa xuseen roobl la soo oo la soo dagaalamay ragi uu la dagaalamay oo 17 milyan gacanta u galiyo yar razaas ikeena lah lacag heshaan oo aqana lah lacag heshay aanu aqana libaashur seenin la dagaashay oo cadawtinimadaas ku haye oo dibka ogada la soo martay oo madaxweynihiisa aan ku tumatay meel fagaara aan madaxweynihiisa kula tumatay 17 milyan ugu dhiibi karta waxaan ku aqaanaa kugu fagaan maaye lah lacag heshaan ku aqaanaa adiga idaha ariga nooca ariga idihiisa oo lacag helaan ku aqaanaa reemi aan ganacsi iyo aan kala aqoon dhagar aan ku aqaanaa aniga nin siyaasadda aan waxba uga bilownana ku aqaanaa 17 milyan oo dollar ah waxa tiri kulana jiis yaa in cabdi shukuur cali miro rasaasi igu soo gada markay balan balmareysana cabdi shukuur cali miro ka fashiliye oo soo wacay nimankii wadan baabuurta oo nimankii isheg marreexan yira weesha baasha kontroolka dhaaftay adinkii maaragtay in ka fakatay isay in ka fakan se sacad uu dagaa caleena kasoo gelin kartaa halkaasuu sacad kasoo geli karaa dhul etoobiya soo marin kartaa dadkaaga kala cararta waxaa lagu yiri annaka meel amniga ku marsiinayna naqshadahaasa fahmi weyde lax lacag heshaan ku aqana liba shuruqo maad salaa intaa waaya karbaashaay intaa karbaashaay ma u jeedeen waa fiirsanayseen waa igu raaxaysanayseen maad salaa ilaa iyo waxaan karbaashaa dhowr sana karbaashaay ninka leh in yiri ma ku jira adinka aniga walaalkii waa weli wuu xigaa ninka intaas karbaashay oo aan garaacay oo maanta ii sheeg waa aamusan yahay weli musa soo hadlay oo intaas karbaashay nin walaalkii saas u karbaashay ma ku deynahay kula taadiga aniga waa habargidi ka sokow ma had uga keen xigaa intaas boqol konton fiidiyo aan ku karbaashaa banaankiiga jirta ha ma ku deynahay kula taa saabir shuruu hal fiidiyo aan kaaga hadlaa la cabaada ciyaal facebook maad salaado ciyaal facebook soo qoray weli maaragta nin ka gigsi badan oo ka gigsi badan facebook ama soo gala isle waxa laga sheegaya shaqo kuma leh ha hal fiidiyo aan ka sheegaa aad la soo cabaada xal oo tir qorqor ciyaal facebook isticmaala waxay wallahi waa ku dhaartay ugu bilaahay ugu talaahay kitaabka jaamaca quraankan ku dhaartay soo qorqor weliga intay dheentay soo wac u sadheen saabir shuruuy nin siyaasi wax ka sheeg saaxiib aan ahan ama aan ahan contact sax oo qorqor ayaa aniga naga dhexeeyay ma lihin hal maalin aa weliga telefoon laygu dhiibo one day tuhun meel aa wax ka raadisaa garan weyd waa cabaada aniga nin waxaa fahansantahay ka badan fahansanana intaa hooyada canaa la cabaysa raggii u s c kasoo dagaalamaana baashaan waxaan ku dhex jiray adigoo oo aan maaragtay isha magaalada macwuusla aan ku dhex jira aniga caydiidaa lasoo shaqeeyey cismaacaataa lasoo shaqeeyey waxaan lasoo shaqeeyey nin kale xuseen caydiidkii oo waxa madaxtooyada jooga lasoo shaqeeyey cabdiqaasina lasoo shaqeeyey ma waa imalaysa ciyaar waxaa nin yar maa imalaysa waa kaa weyna adiga saabir shuuriy waa kaa weyna intaa baasha ku jirta ka horaan ku jira aqoonna waa kaa badanaa marka ani adiga isku aqoon badana shahaadooyin yurubiyaanaan wataa shahaadooyin yurubiyaan oo maanta daan kuu keenan waxalada ninkan facebook wuxuu uga hadlayaa ileeda weliba waa kaa aqoon badanaa waa isku kaa waa runtan kuu sheegayada maanta waxaa soo qoraysana wax ka jira male xasan sheekh waa lala saaxiibi karaa waa nin siyaasi oo madaxweyne soomaaliyeeda laakiin layskuma wada dhiibo sida islaamaha u dhaxay layskuguma wada dhiibo waa isku wada dhiibteen waa adiga saabira waa caga weyne waa qaali cali shire qaali cali shire waaba gabar waxri meesha rabtaa isku dhibto waa qaali cali shire waa axmed macalin faqi waa mahad salaad waa ninkan la yiraahdo isheeg cabdiraxmaan odowaa xataa saadiq joono oo balaaya qaadato cirkaas lala aaday kulligiin waa isku wada dhiibteen saaxiib waa la noqon kartiin laakiin isku wada dhiibayda ma dheer aniga siyaasadna waa wada geli kartaa laakiin guriga u dhaxayda ma dheer aniga xasan sheekh dadkiina markuu ku socda ka joog waa dhihi kartiin adinkoo isku siyaasado saaxiiba oo wax walba laakiin shib dhahayda ma dheer dadkiinoo lagu tumanayo hooyooyinkiinu ooyaya oo ilintu saas bararab uga leedahay maxaa ii tari kartaa galmadug maxaa ka qaban kartaa maxaa galmadug igu mateli kartaa calooshaada wax u raadsanaya weli soo maahan waa ku barta caloosha shaqaysta hataada waa ku barta aniga calooshaada weli wax u raadinaysaa calooshaada nin calooshiisa nin wax u raadinayaan waxba ima tara aniga axmed cabdikaariyo qoorqoor sifadu shalay nagu soo galay waan ogeen sifadu shalay nagu soo galay nin balaayo daaqadana nagu soo geliyo qoorqoor neekeenu ahaa laakiin dhaxalu nooga tegayaa maxaa noo qabataa adiga intaasaa xildhibaan ku fadhida intaasaa dhiil kala wada xataa dadkaaga reer warfa wax ma odayaashaada inta la hadashaa waxaa tiri markii laga soo tegay camaaro xariir la samaysta qawaarishta
حريق لسه ما يستر الله الله تري ها روح والبنك ورقما صعب الشوريو أنا جا وحوي وحنكسونا هاي أديك نكاليرا اللي بشرق نكاليرا عبد الناصر على أدون نكاليرا عبد الرحمن داري وكل رتشيسي عبد حلمان عبد الرحمن عبد شكور كل جين أديك سلسو على فهد ياسين أو تكتين سدح مليون وحال إنها تراهدين حلمان كيلو وعرقلة دي حال كاقسين إنها تراهدين إن كبعدنا وضع الشقين قرقورنا كسو فرفر فرماتش إنها تراهدين الأقنا هاي قرقورنا لرد أنا كان حسن شيخ وح أديك أنا وح نادرسو أو يرى حسن شيخ لرد داني دي أقها هاري حسن شيخ لين كمور قبو ساسو اللي بدقر بوصو على هلع هلع نمو الله ودي ملايا لكن من مير فك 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 خدناتين لعكتي يقنع سيو ينسحي حي أهير كاسكو قاري سانا سيو كون دبر تبيني سان عبت وفر عبت كوين وحسن شيخ كل إله ما أنت بحيته هو كي شرع الدرة ده سومالي حسن شيخ ومدحوينة أو ليش أسمع هوس في ديو صاحب بدل الله سوق القولنية أو أي سوق اللي توبيا كسوق اللي توبيا سوق كل نارتين عبت كوين وحسن شيخ كل إله بحيته عنا قبطين تو سوق هذا الدون كم اللو ده قد بي ومل يري حسن شيخ ما هو ذكر إنه هو بقول قول كسومالي كتشو تشي من اللو ده قد بي عبت أكو سمين اللي هذا كتر حسن شيخ بحيته تاسات كو سمين سين أديك جروب كهجبة ماشين سكتشوا بقلم ده وحبه ما تركتين عيال يريراتين ولقى هوسو ده وحكارك نكي نكي مارتي مالك اللو بهنا وح ليه كره اللو به يا مالك استقر قروات تجي دب دمسك مالنا وهاللي أنا دبر كيف سير أنا أجاي أنا دول كدول قادتين أنا أجاي دول كوه كك أنا يدك أنا تين أنا أجا نبض الله إني يلا فيديو وكلي كوسو مايا وين كرباش الدونا